cusub tahay subscribe star oo kombaleelka fur wararkii ugu dambeeyay taliya caan ah oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho oo taliya u ahaa ciidamada gorgor la yiraahdo isla markaana commandoska ay soo tababaray Turkiga u ahaa ayaa caawa lagu dilay xamir weyn ee hase yeeshee madaxweyne farmaajo oo la taliya u magacaabay gabadhii Faarax Macalin ee baarlamaanka ku xibaar gudoomiyihii labaad ee Kenya baarlamaanka Kenya ahaa jiray gabadhiisii ayaa loo magacaabay haddaba xagga halkaasii khilaaf xoogan ayaa ka jiro gabadhtan oo la sheegay inay Twitter-keeda wali ay tahay qof Kenyan ah hase yeeshee gabadhaas oo Kenya ku dhalatay isla markaana haysata dhalashada Kenya ayaa iminka waxaa la leeyahay ma lagu kalsoon yahay qaran Soomaaliyeed oo qof Kenya sheeganaya inay ahaato taliyaha ugu sarreeya hase yeeshee xogta ma gudbin doontaa Faarax Macalin oo ah taageero aad u jaban ee farmaajo ayaan u mahadceliyay sidoo kale dayactir xooggan oo lagu sameeyay taalooyinka dalka isla markaana bilicda dib loo soo celiyay faahfaahin dheer ayaan ka haynaa arrintaasi taliyaha ciidamada gorgorka lagu dilay agagaarka fila Soomaaliya ayaa caawa warbixin kala duwan kasoo baxaya taliyihii hore ee ururka gorgor ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa hore ugu tirsanaa jiray saraakiisha ilaalada madaxtooyada ayaa caawa isaga iyo askari ka tirsan ilaaladiisa lagu dilay afafka hore ee laga ilaaliyo madaxtooyada fila Soomaaliya taliyaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Saleeban Ibbakar iyo askariga ka tirsanaa ilaaladiisa ayaa dilkooda ka yimid kadib markii ay rasaas ku fureen ciidan ilaalinaya hoteelka Maa'ida X Hotel Naasa Hablood labada degme ee Xamarweyne gaari uu watay sargaalkani. Goobta uu falka ka dhacay ayaa maalmo ka hor la dhigay bar control oo laga ilaaliyo hoteelka waxaana wadada ka baxdo madaxtooyada ee aada isgoyska Juba. Warbaahinta ayaa ogaatay in sargaalkan inta aan rasaasta lagu furin uu codsaday in laga qaado birta si uu ugu gudbo balse waxaa ka diiday ilaalada hoteelka. Inkastoo kadib uu ayuu dib u qaaday gaarigiisa wuxuuna ka soo degay si uu mar kale uga codsado ilaalada hoteelka in laga gudbiyo birta balse waxaa mar qura rasaas odda ugu rogay askartii ku sugnayd barta kontroolka ee laga ilaalinayo hoteelka Maa'ida X Naasa Hablood hase yeeshee askartan ayaa odda rasaas kaga qaaday isla markaana dhulka la dhigay askariga ama taliyaha halkaas ku nafbaxay. Askariga ayaa isaga oo meyd ah goobta laga qaaday waxaana dhaawac uu isbitaalka ugu geeriyooday goobta loogu qaaday Maxaadey Saleeban oo ahaan jiray taliyihii ururka ka tirsanaa ciidamada uu tababaray Turkiga oo lagu magacaabo gorgor guudadaasi. Sidoo kale taliyahan ayaa hogaaminaya howlgalkii ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ciidamadii kumaandooska ee lagu soo tababaray dalka Turkiga ee dhowaan la wareegay deegaanada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ahaa meesha ugu xoog badan ee ahaayeen ururka Al-Shabaab hase yeeshee ninkan ayaa hogaaminayay oo aad aragtaan sawirkiisa oo maaragtay baabuurka dadan uu daba socda ninkaas ayaa hogaaminayay hase yeeshee ilaaladii caawa dilka geysta ayaa ayagana gacanta lagu hayaa islamarkaasina la keenaya cadaaladda hase yeeshee warar kale wixii kasoo baxaya dibka ugaa duuntaan farmaajo oo xubbi Faarax Macalin u magacaabay la taliya iyo halista ku xeeran haddaba warbixin xasaasi ayaa daawadayaal idinka hayna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la taliyaha u magacaabay aamina Faarax Macalin oo loo yaqaano xubbi oo ah gabar u dhalay siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin. Arrintan ayaa soo shaac baxday shalay kadib markii ay agaasimo ku-xigeenka fila Soomaaliya Cabdullaahi Dadon oo Twitter-kiisa geeyay sawirada kulanka dhex maray mas-uuliyiinta fila Soomaaliya iyo kuwa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xubbi waa qof ka muuqda dhanka bidix ee soke safka soo jeeda ee sawirka aad aragtaa. Hadda sawirka idin muuqdo dhanka bidix xubbi Faarax ay ku qoran tahay waa gabadhaasi. Arrintan waxay tusmaynaysaa laba arrin oo mid halisteeda leedahay hase yeeshee midda koowaad ayaan ku hormadaynaa. Aamina ama xubbi waa gabar Kenyan ah ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeyo ayada iyo Aadan Barre Ducaale oo horay ugu baaqay in Kenya ay ciidamo geyso badda ay ku sheeganayso Soomaaliya xoogna kula wareegto ayuu yiri Aadan Barre Ducaale. Haddaba gabadhaan iyo Aadan Barre Ducaale wax farqiya uma dhexeeyaan ayaa la leeyahay. Inkastoo ajaanib badan ay ka dhex shaqeeyaan dowladda Soomaaliya ha ahaadaani Soomaali haysta dhalashada dalal kale sida xubbi iyo ajaanib aanba Soomaali ahayn la haddana
haddana kiiskan xubi waa mid u baahan in si gaar ah loo eego hase yeeshee waa xil aad muhiim u ah haddii wax yar oo sirta dalkan la bixiyo ay meeshaas ka imaan karto qalqal amni iyo qalqal u gala dalka Soomaaliya Kenya waxay hadda sheeganeysaa badda Soomaaliya waxaana joogitaanka xubi ee halka laga go'aamiyo siyaasadda iyo aayaha Soomaaliya ee filla Soomaaliya oo gacan weyn siin kara Kenya una gacan gelin kara xub muhiim ah oo xub muhiim ah malihin xubi waa basaas Kenya balse sidoo kale ayaa damaanad qaadaya in xubta dalka laga aamino ama lagu aamini karo Soomaaliya se ma qaadan karta fursad noocan oo kale gabadhaani sida ku cad bogeyda Twitterka oo hadda sawirka ka muuqdo waxa uu saaran calaamada Soomaaliya iyo Kenya oo macnaheedu yahay in wali ay aaminsan tahay kuna faraxsan tahay inay tahay Kenyan sidii qof la talinaya madaxweynihii Soomaaliya calan dal kale ku faraxsan yahan ama ku faraxsaraan kara waa qof la taliya madaxweyne oo tusaale kale la taliyaha madaxweynaha Kenya hadii uu qofkaas ku faraxsan yahay calanka Soomaaliya sidoo u saaran kara taasi waa kaf iyo kala dheeri meeshaasi waxa ka cad gabadha inay wari ku faraxsan tahay Kenyanimadeeda ee imankana la taliyaha Soomaali madaxweyne tahay halkaasi farba ku godan si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta ayaa falaqayn doona tani waxay astaan kale u tahay sida mar walba madaxweyne farmaajo uu qaato go'aano aan laga fiirsan ama aan la darsin cawaaqibka ka imaan kara ama ka dhalan kara midda labaad magacaabista xubi waxay caddaysay sababta ka dambeysa taageerada waalida ah ee aabaheed Faarax Macalin uu mar walba Twitterka ugu muujiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Faarax Macalin kuma koobna oo keliya inuu farmaajo amaano balse waxa uu mar walba aflagaadeeyaa madaxdii isaga ka horreysay ee dalka soo maray oo ku qeexayo ereyo kasta oo xun oo aadan ka filayn karin sida inay ahaayeen dabadhilifyo u adeega Itoobiya waxaase yaab leh Faarax inuusan marba dhaleeceynin farmaajo inkastoo uu xitaa sameeyay wax uusan madaxweyne Soomaaliyeed weligii sameynin oo ah inuu muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliyay cadowga Itoobiya taasoo sameeyay madaxweyne farmaajo weligiisna Faarax Macalin muusan ku eedeynin hase yeeshee sida Faarax ay la tahay farmaajo oo Itoobiya u gacan geliyay muwaadin Soomaaliyeed dabadhilif ma aha balse Xasan iyo Shariif iyo dadka la mid ah weligood sidaas sameynin waxa ay yihiin hadda waan ognahay sababta Faarax sidaas ula tahay ayaa warbixinta lagu sheegay ilo wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in mid ka mid ah sababaha xilka loogu magacaabay gabadha Faarax ay qayb ka ahayd taageerada waalida ah ee aabaheed u hayo farmaajo ka hor inta aan la magacaabin xubi Faarax waxa uu ka mid ahaa boqolaalka qof ee filla Soomaaliya mushaarka ugu qaato amaanta madaxweynaha dhinaca kale waxaa maanta dayactir xooggan iyo astaantii qaranka dib loogu soo muujiyey shaqooyinkii dalka uu sameeyey madaxweyne farmaajo kana qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu dib u daahfurayo qaar ka mid ah talooyinka ama dib ugu furay waxaana magaalada Muqdisho oo dayactir ballaaran lagu bixiyey dowladda ay ku bixisay qarashaad aad u farabadan isla markaana ay soo celisay talooyinka dib loo soo celiyey ama ay dowladda dayactirtay ayaa kala ah talooyinka sayidka xawadaku Axmed Gurey SYL iyo dhagaxtuur oo ku deedsan kilometer 4 ilaa isgooyska tiyaatarka dadkan qaarkood ayaa ah kuwa halyeynimadooda dood la geliyey balse taas waa sheeko kale oo dheer oo u baahan falqayn hase yeeshee warbixinta ayaa sidaan lagu sheegay inkastoo caadiyan xariga laga jaro goobaha cusub oo la furayo ee aan sidaas la yeelin goobo ama talooyin aan cusbeyn oo la dayactiray haddana madaxweynaha ayaa ugu faa'iideysanaya inuu ku sheego qayb ka mid ah waxqabadkiisa dalka hase yeeshee aad loo buubuuniyo dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne farmaajo ayaa go'aan ku gaaray in ahmiyadda waxqabadkeeda uu ku saleeyso inta magac iyo ka hadalka bulshada ee ay ku kasban karto intii ay ku jiraan go'in lahayd inta qof ee ka faa'iideysan karta warbixintan oo aad u dheer ayaa daawadayaa laga qoray faa'iidada ay leedahay iyo farmaajo dayactirkii uu ku sameeyey
waxaa hadda baraha bulshada ka socda olole xooggan oo ay wadaan shaqaalaha Filla Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ku xiran ee adeegsada Facebook iyo Twitterka oo aad u weyneynaya arintan kana dhigaya inay ka macno tahay dib u soo noolaanshaha dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa ay tahay taalooyinkan la dayactiray inay dib u soo noolaatay ay soo noolaatay quruxdii iyo ahmeydii Soomaaliya. Hase yeeshee, dad baa ka badbaadanaya oo dhahayo, hase yeeshee, weligeed san madaxweyne sameyn ma jirto. La yaab ma leh oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan dadka Soomaaliyeed ee badankood ah dad dareenka markaasi ay qabaan ku falceliya ee aan wax cabiran kalana garan, wixii saxda ah iyo wixii qaladka ahna iyo wixii faan ah aad u kala garan. Tan ugu yaabka badan ayaa ah in madaxweynaha uusan labadii taallo ugu dhow Filla Soomaaliya ee ah SYL iyo Sayidka tagi karin iyada oo aan loo xirin dhammaan jidadka ka ag dhow oo aan baabuur xabadda aysan karin lagu qaadin haddana uu doonaya inuu sheegto inuu soo celiyo dowladnimadii. Hase yeeshee, labadan taallo madaxweyne Soomaaliya oo si caadi u socda ma tagi karo. Waa in wadooyinka la xiraa oo lagu qaadaa baabuurta aan xabadda karin, afarta gees ee wadooyinka in la xiraa. Haddana wuxuu ku faanaya ayaa la leeyahay inuu dowladnimadii dib u soo celiyay. Dib u soo noqoshada dowladnimada dal waxaa astaan u ah bulshada oo hesha kala dambeyn iyo nidaam cadaalad, amni, waxbarasho iyo caafimaad, kuwaas oo midna aysan shacabka Soomaaliyeed haysan hadda. Haddaba qodobada ka maqan madaxweyne Farmaajo intuu xilka haya uusan qabanin ayaa warbixinta lagu qeexay. Haddaba warbixintan uu soo qoray nin lagu magacaabo Cabdiraxiim Axmed Xaaji ayaa warbixintani inta badan social media ama warbaahinta lagu qaybinaya. Hase yeeshee, annagana calan sida media waa aanu soo qaadanaynaa. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu talada hayaa 2 sano iyo bar waxaa isweydiin mudan waxyaabaha uusan qabanin. Ma jiraa hal isbitaal oo dowladdiisa ay u dhistay shacabka uu sheegan karo waa maya. Ma jiraa hal iskuul oo dowladdiisa ay dhistay oo waxbarasho bilaash ah laga helo waa maya. Ma jiraa hal ceel biyood oo ay qoday boqolaalka maalin kasta abaaraha ugu dhimanaya gobolada dalka qaarkood waa maya. Xitaa ma jiraan hal MCH oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay dhistay oo lacag la'aan ah. 14-kii bishan waxa uu xitaa madaxweynaha awoodi waayay inuu tago goobtii uu ka dhacay qarixii ugu weynaa Soomaaliya ama aha qarixii labaad ee adduunka ugu weynaa uguna dhimashada badnaa oo boqolaalka qof lagu dilay isaga oo dalka madaxweyne ka ah islamarkaana Filla Soomaaliya fadhiya ayaa waxa ugu baaqday sababo amni ayuu ugu baaqday. Hase yeeshee, muusan ka soo qayb galin xuskii 14-kii Oktoobar. Ma lacagaha lagu qarash garaynayo taalo xilligan la dhiso shacabka waxaa loogu qabto maa lagu sugo amniga oo mushaarka loogu kordhiyo ciidamada gaajaysan oo furinta ku jiro ayaa warbixinta lagu sheegay daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo waa inuu kala doortaa 2 mid. 1, waa in 2 ama 3 maalmood kadib laga ammaano Facebook iyo Twitterka kadibna la hilmaamaa, iyo in 2 inuu ka tagaa taariikh iyo dhaxal weligeed la xuso. Haddii uu doonayo tan 2aad, ha sameeyo waxa dadka ay dareemi karaan haddii uu qodobka 2aad uu sameeyo inuu sharaf wadankaga tagayo. Haddaba warbixintani waxaa qoray Cabdiraxiim Axmed Xaaji. Hase yeeshee, wixii khaladaad ah iyo wixii saxba kolley xaggiisa ayaa loo qeexanayaa. Haddaba halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media. Fadlan subscribe, saaro gumbeel ku furo oo daawo wararka ugu dambeeya xiiso badan.